الله أكبر الله أكبر أنا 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 halkan waxa jooga taageerayaashaadi dabta ahaa ee xisbiga wadani kuwaasi oo aan lagu soo saarin wax qasab ah waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa shaqaalaha mar walba lagu cadibay ee dhibaateysan shaqooyinka ay hayaan waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan ku leeyahay ku soo dhawow maanta waad arkaysaa waan u awood sheegayna gobolka saaxil maanta hadaan nahay xisbiga wadani waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga wadani xisbi xaali xaaji xasan si uu laba kandood u yidhaahdo maadaama uu tabarasho kuyahay.